marabtaa inaad isbedesho, ma rabtaa in dhaqaalahaaga aad bedesho, ma rabtaa martabada bulshadaad kaga jirta inaad bedesho, ma rabtaa inaad afkaartaada bedesho, ma rabtaa inaad ididilooyinkii rajooyinkaaga bedesho, ma rabtaa in sidaad naftaada u aragta aad bedesho, ma rabtaa in mucaamilka iyo dadka xidhiidhkaad la leedahay aad bedesho, ma rabtaa, ma rabtaa, ma rabtaa nolol ka samo iyo sareedo badantaad ku jirto, ma rabtaa nolol ka rajo iyo didiilo wacantaad rabto, ma rabtaa nolol ka dhadhan macaan oo ka jacayl badan oo ka tixgelin iyo ixtiraam badan, ka mudnaan iyo meekhaan sarraysa noloshaad ku jirto. Ha, adaa isku haya, ka kac markaad dhaska, ka kac boodhka, ka kac jiifka, ka kac fadhiga, ka kac raaxada. Stand up for your own self, u istaag naftaada, u hawlgal naftaada, u hawlgal hankaaga, habeen naftaada. Ka kac boodhko, ka kac dhasko, ka kac jiifkan iyo dee hoosayntano, ka kor raaraacid iyo la rafiiqidda dadkan liita, ka kor isku qiimaynta dadkan aan waxba fahansanayn, dadkan isku afkaar iyo isku mabaadi ma tihiin, meeshaad higsanaysaba la yaabayhiin inayn xaga hebelu riyada waa sidaa qisooyinka ugu badan ee adduunka ku wareerinaya la yaabsa waxa ka mid a every successful man and every successful woman waa lala yaabi jiray on their first day. Why they simply wax kale ma ahayn, waay waxa dadkan la yaabaya iyo isagiisan ama iyadiisan u halgamaysa hankeegu isku fikri iyo isku meeqaanba maa way kala martabad caqli sarreeyaan dee oo nina meel buu qabsaday meela dee oo meeshuu qaniino ee u qabsado in loo gooyo maaha si kale kuma dhacdo nina meeshuu qabsado marka loo diidee laga niyo jabiyo la idhaaho uma qalantiin ayuu dhahaa wallahi warrintii marka waxaa aqbalina inaad noqotiin qof liita iyo qarafaadhug laga tegay ha noqonina aan naftaada u kac tankaaga u hawlgal adduunyadaada adaa awoodi kara inaad isdhigto meeshaad rabto wacalliyo waxaad doonaysa inaad heshaa inaad halkaad joogto ka dhaqaaqday u baahan yihiin ka kac dhaska ka kac boodhka ka kac liidashada ka kac naftaada sixuno aragga ka kac naftaada buunbuuninteeda ka kac naftaada xaqduusinteeda iyo heesinteeda sidaad tahay baad ku tahay qof muhiima halkaad joogtaad ku tahay qof qiimo leh noloshaad ku nooshahay you can make a change a big difference isbeddel weyn baad ka samayn kartaa waad awooddaa oo waad leedahay kartid aad ku bedeli lahayd awoodda noocaayana ilaahay baa kuugu deeqay oo waxay ka mid tahay awoodaha ilaahay yidhi wa in tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha maanta waxaynu ku soo koobaynaa cashirkeenna inuu qofku isbeddel sameeyo haddaan overall idin ka siiyo saddex baa kaa jooga inuu cabsi ka qabo isbeddelka inuu ka qabo cabsi inuu fashilmuu ku guuldaraysto iyo inuu ka cabsado qofku inay dadku dhaliilaan ayna dadku maxali saddexdaas baan sheegnay inaanay ku dhammaanayn caqiibo funa saddex shayna kugu taageerayaan waa inaad rabto aaminsantahay horta waxaan inaad rabto waxaan oo weliba dee rabitaan maa waan rabaaye oo fadhiya maa rabitaan cunuur kuu go-ayo gaajo weyni kuu hayso ood fadhihi karna joog iyo jiif baynu kuu diido isbeddelkaad rabto inaad noloshaada ka gaadhaan iyo in aad doorato isbeddel nuucee doonaysa isbeddelka nuuceeya doonaysa inaad doorataana wuxuu go'aamin doonaa natiijadaad rabtay inaad heshaa nuucay doqon doonto ka kac dhaska ka kac boodhka nolosha cusubna soo dhaweeya.